kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ku gacan seeray codsi ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya hadaba sidee u aragtaa talaabadan filla Soomaaliya xilli madaxweyne farmaajo lagu wado inuu isu soo sharaxo maxay ka qabaan mucaaradka arintan waa kuwa ma siyaasiyiinta ku riixaya ra'iisul wasaaraha rooble inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha xogo gaar ah oo aan ka helnay filla Soomaaliya ayaan idin soo gudbin doonaa wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo gaartay meeshii ugu xumayd iyo diyaaradda Kenyan Airways oo ku guuldareysatay inay ka degto magaalada Hargeysa shaacana ka qaaday inay u baahan tahay fasax ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya wiil la dhashay madaxweyne farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo oo war adag ka soo saaray in qaad ka yimaada dalka Ethiopia uu uga soo dego magaalada Muqdisho jawaab adag oo uu ka bixiyey hadalka soo yaray xubno ka tirsan mucaaradka ayaan idin soo gudbin doonaa iyo madaxweyne farmaajo oo kulan gaara magaalada Kampala kula yeeshay madaxweynaha Burundi waxyaabihi ay ka wada hadleen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen 4/12 bisha shanaad ee May sanadka 2020 barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka hadaba daawada ka qayb qaaday dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanina wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafi wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin dawadayaal meel kastoo joogtaan ee ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay bahda warqaad TV waxa uu hawada idin soo marinayaa ee dhambaal ee fariin ah oo ku saabsan maalinta koowaad ee ciidul fidriga oo biri ku beegan iyadoo 30 maalmood ay dhammaan ee ummada muslimiinta ah soo soo manaayeen birito ayaana loo dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee ciidul fidriga innaga oo kala duwan isla markaana ka kala tirsan shaqaalaha guud ee warqaad TV na waxaan hawada idin soo marinaynaa dhambaal ee ku saabsan maalinta koowaad ee ciidul fidriga oo birito loo dabaaldegayo guud ahaan ee caalamka hadaba innagoo fursadaasi ka faa'iideysanayno aynu u duceyno walaalaha reer Falastiin oo iyagu dhibaato ba'an kala kulmaya yahuuda kadib markii yahuuda ay gantaalo ku garaaceen meelaha kala duwan ee walaalaha reer Falastiin ay ka joogaan dhulkooda hadaba hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dhibaatooyinka yahuuda ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin waxaa lagu soo warramayaa in gantaalo kala duwan lagu garaacay magaalooyinka Gaza iyo qaybo kale oo ka mid ah dhulka ballaaran ee reer Falastiin halkaasi oo lagu soo warramayo in dhaawacyo iyo waliba sidoo kale dhimasho laga soo sheegayo xogii ugu dambeeyay laga helayo dhibaatada ka taagan dhulka reer Falastiin waxay sheegaysaa in diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo kala duwan ka geysteen meelo ay ku sugnayeen dad reer Falastiin waxaa la sheegay in dad ka badan 300 oo ruux ay ku dhaawacmeen dagaaladii iyo waliba sidoo kale duqeymihii ka dhacay dhulka reer Falastiin sidoo kale dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa iyo 103 ruux waxaa lagu soo warramaya dhinaca kale in ururka Hamas ee ka dagaalama Falastiin ay iyagu dhowr gantaal ku garaaceen magaalada caasimadda waa Israa'iil Tel Aviv la yiraahdo waxaa la sheegay in halkaas ay ku geeriyoodeen 6 kamida yahuuda sidoo kale dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray ciidamada yahuuda dhimashada waxaa la sheegay in ilaa 103 ruux ay tahay wararkii ugu dambeeyay waxay sidoo kale tilmaamayaan in haatan dowladaha caalamul islaam ay wadaan kulamadii ugu dambeeyay oo ay go'aan uga gaarayaan xiisadahan ka soo cusboonaaday dalkaasi Falastiin iyo waliba sidoo kale in hawlgallada ciidamada yahuuda ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah dhulka reer Falastiin hadaba dawadayaal aynu si wada jira ugu duceyno walaalaha reer Falastiin oo iyagu dhibaato xoog leh kala kulmaya yahuuda xoog ku haysata dhulkooda sidoo kalena isku dayaysa qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi in ay isku fidiso waa xagaag markaana hadii aynu eegno qaybaha kale ee wararkeena Soomaalida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray codsi ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya kaasi uu soo jeediyeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah maalmihii la soo dhaafay si gaar ah saacadihii u dambeeyay waxaa si aad loo hadalhayay warar soo baxay oo sheegaya in xubno ka tirsan midowga murashaxiinta mucaaradka ah ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ku qalqaalinayeen in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya
warar hoose warqaad TV uu ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iska diiday dalabkaasi uga yimid dhinaca murashaxiinta mucaaradka kaasi oo ahaa in uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Talaabadan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay si weyn u soo dhaweysay filla Soomaaliya isla markaana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaasi si weyn loogu amaanay. Arintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale si uu u qabto hoggaanka Soomaaliya markiisii labaad. Talaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku guuldareysteen xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka ah kuwaasi oo iyagu doonayay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya si tartan u dhex maro ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta arintan sida weyn gadaalka uga riixaysay ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu si cad qoraal uu soo dhigay uga dalbaday ra'iisul wasaaraha in uu arintaasi ku dhaqaaqo oo uu isu soo sharaxo. Waa hagaag barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa maanta waxay ka hadashay warar sheegaya in duulimaad toos ah ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland dhammaadka bishan aynu ku gudi jirno ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaas oo shalay ilaa iyo xalay si weyn loogu baahinayo baraha bulshada iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay hore u wada galeen madaxweyne Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Wararka ay beenisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ku tagi doonto Hargeysa toddobaadkiiba saddex maalin kuwaasi oo lagu kala sheegeen raadi Arbacada, Jimcaha iyo weliba sidoo kale maalinka Axadda. Qoraalka ka soo baxay shirkaddani waxaa lagu yiri Kenya Airways waxay jeceshahay inay caddayso in qorshooyinkeeda ay duulimaadyada uga bilaabi doonto Hargeysa Soomaaliland ay weli ku jiraan hakad iyada oo la sugayo ogolaanshaha iyo ansixinta aasaasiga ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirkadda. Sidoo kale waxaa lagu yiri hadda ma jiraan duulimaadyo toos ah oo howlgalaya oo shirkadda ah ayaa sidoo kale lagu sii daray qoraalka oo Kenya Airways ku beeninayso wararka la wareejinayo baraha bulshada. Qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaad ay ka bilowdo Soomaaliland ay ku xiran tahay ogolaansho laga helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya inkastoo arrintaasi ku caddayn qoraalkeeda. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa heshiis ay kol hore wada gaareen waxaa qayb ka ahayd in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo toos ah ka bilowdo Hargeysa. Arintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay shalay dowladda Kenya ku dhawaaqday joojinta duulimaadyadii Soomaaliya uga imaan jiray iyo kuwii tagi jirayba midaasi oo cadaadis horle lagu saarayo dowladda federaalka si u fasaxdo qaadka laga soo dhoofiyo Kenya. Waa hagaag warqaad TV ayaad weli nagala socotaan. Iminkana wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana lagu magacaabo Xasan Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in qaad isaga iyo ganacsato kale uga yimaada dalka Ethiopia uu uga soo dego magaalada Muqdisho isla markaana arintaasi ay u xaniban tahay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ee Mirooga loo yaqaano. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isla markaana la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraal dheer soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook-ga ayaa waxa uu kaga hadlay arintan waxa uuna beeniyey arintaasi. Ugu horreyn waxa uu caddeeyey in uusan isagu marnaba ahayn ee ganacsade ka shaqaysta chaadka amaba waxa loo yaqaano qaad wale, waxa uuna sidoo kale beeniyey in qaad uu uga yimaado dalkaasi ee Ethiopia. Waxa uu qoraalkiisa ku yiri anigoo ah Xasan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa in aanan ahayn qaad wale ama aanan ku jirin ganacsi chaad dalka Ethiopia chaadka ka yimaada anigu wax shaqa kuma lihi, ayuu yiri Xasan Farmaajo oo ah wiil la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale si adag uga jawaabay qoraal ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaasi oo ku sheegay in wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo uu isagu qaad uga soo dego magaalada Muqdisho qaadkaasi uu ka yimaada dalkaasi ee Ethiopia. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaar ay arintaasi dana gaara ka leeyihiin, waxa uuna sheegay in uu aad uga xun yahay in muwaadin Soomaali ah aan wax xil ah ka haynin dowladda Soomaaliya ay banaysteen siyaasiyiinta siyaasadda ku shaqaysta
sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cad u weeraro isagoo raadinaya inuu sharafteeda iyo dadnimadeeda wax u dhimo ayuu yiri Xasan Farmaajo oo arintaasi isagu si weyn u beeniyay arintan waxa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyay la hadalhayay in Chad ka yimaada dalka Ethiopia isla markaana ka soo dagan Muqdisho ay iyagu leeyihiin wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo oo ah ninkan hadda soo jawaabay Xasan Farmaajo iyo siyaasiin ku jirta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Burundi ninka la yiraahdo Afriste waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay filo Soomaaliya in ay labada madaxweyne ee ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada ka dhaxeeya ee amniga dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaatay saacadii la soo dhaafay ee dhigiisa dalka Uganda iyo Yoweri Museveni waxayna ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda iyo waliba sidoo kale arrimo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Kampala u joogaa in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda iyo Yoweri Museveni oo maanta xafladdiisu ahayd isaga oo mar kale loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalkaasi Uganda qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamida inta aynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo